kulanti wacan idilahaantiin baa daawadayaal waxaad ku soo dhowaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya studiohan ku leenahay magaalada Hargeysa. Qodobadan wararka idinku haynana waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa markii ugu horeysay xalay waxay ku kulmeen magaalada Muqdisho tan iyo markii uu soo ifbaxay mooshinkii laga keenay madaxweynaha Soomaaliya. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Insaanka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday sharci ka hortagaya gudniinka gabdhaha. Wararkaanu dibadda idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay inaanay ujeedkeedu u ahayn in ay la wareegto dhaqaalaha dunida. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararkayaga idinku hayno. Qodobadaasi iyo kuwa kale faahfaahsan kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan idilahaantiinba waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan. Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa markii ugu horeysay xalay waxay ku kulmeen magaalada Muqdisho tan iyo markii uu soo ifbaxay mooshinkii ay baarlamaanku ka keeneen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulankaasi dhexmaray guddoomiyaha iyo ra'iisul wasaaraha lama sheegin qodobada ay ka wada hadleen, balse waxaa kulankaasi la sheegay inuu daba socday kulan ay hore u wada yeesheen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo labadiisa ku xigeen oo ay heshiis hore u wada galeen. Lama oga in ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay ka wada hadleen mooshinka ay baarlamaanku ka keeneen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasi oo guddoomiyaha baarlamaankuna uu dhawaan sheegay in mooshinkaasi uu weli taagan yahay. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Insaanka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday sharci ka hortagaya gudniinka gabdhaha, sidoo warkani noogu soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane. Madashan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ahayd mid si rasmi ah loogu daafurayay sharciga qaran ee ka hortaga gudniinka gabdhaha lagu sameeyo. Xubnaha ka qaybgalayay madashan waxaa ka mid ahaa Wasiirka Haweenka Xukuumadda Soomaaliya, sharciyaqaano, ururada bulshada rayidka, iyo saraakiil matalaysay hay-adaha qaramada midoobay ee barnaamijkan ka caawinaya Wasaaradda Haweenka Xukuumadda dalka. Qaar ka mid ah xubnaha matalayay ururada bulshada rayidka ee ka qaybgalayay fadhigan ayaa goobta ka hadlay waxa ay aad u soo dhaweeyeen furitaanka sharcigan qaran ee ka hortaga gudniinka gabdhaha, iyagoo tilmaamay tallaabadan inay tahay mid lagu soo beegay xilligii loo baahnaa. Gabadha qofka keenaya hooyadeed buu ahaa, waxay u keenaysay qofkii qali lahaa, qof aan garanayn, aan dhakhtar ahayn oo operationkii sameynayn, qof aan maxayta waayo aragnimo u lahayn, waxba ka garanayn. Gabadha mar alla markii ay u gubtaa oo in la dhaliyo la damco, dhibaatooyin badan baa kala kulma. Marka aad baan ugu faraxsanahay in adduunka ogaaday oo aan maanta u fadhinay daafurka. Gudniinka fircooniga dhibaato badan uu ku hayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa gabadha iyadoo 7 jir baa la gudaa, gudniinka marka lagu sameynayo emotional ahaan ama tareen ahaan gabadhu way qaracmaysaa, shoogay ka qaadaysaa meeshaas. Waxaa dhici karta in dhiig bax fara badan u yimaado ama ay sababto dhimasho in gabadhaasi ay dhimato ama khatar ay u gasho dhimashadii. Wasiirka Haweenka Xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasin Xaaji Yuusuf ayaa gabagabada shirkan ka sheegtay in sharcigan hirgelintiisa ay wasaaradda kala kaashan doonto culimmo, sharciyaqaano, iyo hay-adaha qaramada midoobay. Arinta oo gudniinka gabdhaha la joojiyo runtii waxaa maanta idinkoo wada fadhiya sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiina kaga dhawaaqo in la bilaabay, wasaaraddu bilaawday sharcigii lagu joojin lahaa gudniinka gabdhaha, taasoo ma aragtay guul weyn ah. Taas waxay ka turjumaysaa in sharcigu noqon doono sharci Soomaali
loogu talagalay inuu ka dhaqan galo Soomaaliya hadaan wax yar idin kaga taabto labadan waxa kala nagala shaqeyn doona consultant ama la taliye oo ah wadaad arin aad diinta Islaamka ma aragtay wax ka dhiga oo maanta aan la joogin laakiin maxaa la dhahaa nagala shaqeyn doono si marka taas loo helo waxaan isleenahay muddo 3 ilaa 4 bilood inaan ku soo gabagabeyn doono Umar Maxamed Soomane Universal TV Muqdisho dalka Soomaaliya oo hore ugu eedeeyay dalka Kenya in ay ku soo xadgudbeen badda Soomaaliya isla markaasina ay Soomaaliya dacwad u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa waxa arintaasii ka soo jawaabtay dawladda Kenya arintani waxa ay ka dhalatay iyadoo hore loo shaaciyay 2009kii in is afgarad dhex maray Soomaaliya iyo Kenya oo xilligaasi ay saxeexeen wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya ee xilligaasi iyo wasiirkii qorsheynta Soomaaliya ee xilligaasi Cabdiraxmaan Cabdi Bashuur hadaba iyadoo Soomaaliya ay 6 bilood ka hor ay dacwad u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda kadibna maxkamadaasi ay Kenya u dirtay in ay ka soo jawaabto arintaasi dacwada haatan waxa ay Kenya ka jawaabtay arintaasi iyadoo maxkamadda u dirtay jawaabta dacwadaasi loo haysto wixii faahfaahina ee ka soo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka Universal iyo wararka dambe maalmihii u dambeeyay waxaa magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland ku sii qulqulayay musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimo ee maamulka Puntland hadaba musharax madaxweyne Cali Cabdi Awaare ayaa waxa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Garoowe sidoo warkani noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan musharax madaxweynaha Puntland 2019 Cali Cabdi Awaare oo safar kaga soo kicitay magaalada Djibouti ee caasimadda dalka Djibouti waxa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe ku soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garoowe isagoo loo soo galbiyay barxadda magaalada halkaas oo uu kula hadlay boqolaal dad ah oo ku sugayay barxadda weyn ee magaalada Garoowe waxa loo baahan yahay ما الكيلنا لا يدين دوريا وحنا يدين كل قبلية
إنه كمل مايو إنه كلنا تجي مايو سيدات كبرسوين كستة ويهي أن قبته أمورا محمد حسن تي في يونيفرسال مقالد الجرو شركة هرسيت كان نبضة أو يسوق بنقابيين ورد بلشدة الرئيس كاه إيجس بنادر أي وحلقو قبته مقالد المقدشو سيدو وركني نوغسو دري وريها يجا محمد عبد الناصر أيان لي شركان ويسوق من قابيان ورد بلشد الرئيس كأكس بنادر أي أها مدلو جهل لي هرسيت كنبدا أي مهمة أي لا إذا هيك قب خاض شد النبضة وحنا جوب جوجا ها أقوم يهنو لأن يرعوا الموادين السياسيين أنت كلن كاسي والسعودي وحاد يرد لجو ساريي إن قفل بقى الصومالي وكقب قاتو نبضة يهرمر كدلكا وغورين وحال كاسي كهلي قدوميها الرد بلشد الرئيس كأكس بنادر محدين حسن أفرح قفتنا نبضة كم غطى قفتي وعبرش كم غطى قفتي بايو عيس قفتي مرات كلنا كل وردون اللي هو راجرا شركة إنما تعوكس أبسي هاي نبضين تاس إنا بلشد الصومالي مركز دول جوكتو ugu baaqno nabad yaani ku soo dhaweeyno nabad warada bulshada deegaanka Balaandir ee Balaandir saas ay u baaqayaan Soomaalida waxaan rabnaa anaga kale waxaan rabaa inaan shirku wax weeyo ay qalmoon furo wax weeyo aan sheego shirku soo nabadeed waaye dadka waxa kala gaara dowladnimo ayaa kala gaar wixii dowladnimo ka yaro waxaan haajirna waaye waan ugu dhabarka u yeelay وحالنا هرت الدورة دا الله اللي هو هذا النبض عدت استلم مرات في هذا النبض يكل حلك تا نبض أنا وحالك الحلك ترى أنت دورة جرت أنا على الناس ولا يهاي وأنا ما هاي ستة وإحنا ما قبل كان ما يلينه ما يلينه أنا ما فصحى أنا ما لبكنا رئيس الوزراء هوري الصومالي علي محمد جيدي أو كلن كاسي جوب جوجا ها إسلامر كان كتشي دي قطب نعيك كل دون تابني سايا حرب كوات كي مهمة دا أيلا ذا هاي نبض يد دولد نمدا مركز قار مركز سياسة دا لقد دوا روح على هذا ورمي نمدا محل ما قمتها وقوي جبدي دوا قصنا حاجة لتها لو قوي صومالا أنا وحنا مثلا يعني بضم الصومالية وحهرتا عن مد نمدا الصومالية كوفر طوال وأنا يدين عبدين يا صرف إلى ما إن كده شيء أفكست هسك سوق هذا شخصية ديسة كل هو كود بجن هدول جوان يقول أيوة ما هو أخذ درس نسا وهذا أخذ درس نسا وكيف غاني كافر توال الدين وايدب كذا كافر توال النذيف واي كافر تعبين أنت النذيف نقطة كردم بين هي أمني هي جناسي هي نلول هي سوامري جعل له أركو أدى سنة إيمان سنة من سنة يوم قفون دوا قفنو يوري وأجي علم كينا يويري يجا قرط الشعب جا صدره الشعب جي صدره سوى أنت كأقام بدن أو كواي أركسن أو كحوار بدن أيو شجع لكن ما لا يقدر سياسين تلا ينو غلط محمد عبد الناصر يان له يونيفرسال تي في مقدشو مشرح محمد سلاد قريولي أو كم دا مشرحين تأو ترتميسات شجدا مدحتني مع مملكة بنتلان أي وحو بلن قاضي إن وحكا قبان دونو تايين تاوح براشادة بنتلان حيلي او مانتا بوغدي تامع عدد باريق أفريكا سيدو واركاني نوغو هايو وريا هايقا محمد مدني مشارح حلك مدحوينها بنتلان دكتور محمد سلال علي قريولي ايا مانتا كورمير كتاقي جامع عدد باريق أفريكا او كامي دا جامع عدها اوغو اوين اي وحكا بارتان عبدايدا كنا البنتلان مشارح يوفدي جيسا ايا لكل مي مامل كجامعة دباريق افريكا ايوغونا كده جيسا وربحينكو ادن سيدا يوسعوتو وحبرشادة جامعة دا قدوميها جامعة دباريق افريكا ادن شخدون علي ايا مشارح اوغو ربحيي قابك يوسعوتو وحبرشادة جامعة دا جعدو وحيلالي هذا حرير في عمبلالي هذا هاي مالب بضن ارضي دقار ووهلا مصر تيقا ووهلا سيدا فترنيريق اوكاليتو جامعتها السودان بابانا نوق injineer kasto kartoona siyan oo noqadaan shariicad sidoo kale to xaq caafimaad ku xir la leenahay kulliyad jaamacadda Cayn Shams oo Masar ah oo xaq neurology ga iyo neurosurgery oo online ah bay bixiyaan marka xagaag la gaarana waxaanu si xay arda wa dira ila sidoo qof aan dira xaq sidoo istaxbaab soo joogan saabab ka bacay markaas marka barakal baa soo qaatan soo noqdaan halka waxa ka sii bilaaban online ka sii bilaaban aan jaalay ila Masar ku gaaraan inay saxsi wadaan
دكتور محمد سلال علي قريوري من شرح حلك مدحوينها بمنتلان أيار دنكيسا قوبتك هاللي رنتي آد يا آد بان أولمبوك سرحير وحاقبتان آد بان أقوم هاد سنتين وأن يقبوك هادين يا رنتي قيبت إيدا قيبت أقوين بانك قادنا يا هدو إلهي يقوكو ليسيو وحي نقوني سام حاجر التعليم تأيا وحول بك عساس مان أن أميستر أيو qaybta researchiga qaybaha kala dhan aan dhameystiray haduu ilaahay yiraahdo tacliinta ayay ku xiran tahay wadanka dhismihiisa amnigiisa dadka ay aqoon leeyihiin amnigoodana waa ilaashanayaan wax walbana waa ilaashanayaan haduu ilaahay yiraahdo waana aad baad ugu mahadsantihiin sida tiiran aan ugu soo dhaweeyseen halkan aad iyo aad baan igu musharax qoryoole ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Boosaaso waxa uu kormeeray goobaha bixiya adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada isagoona u korgalay sida ay u socoto shaqada isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso maxamed madani universal tv boosaaso gudoomiyaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliland guule difaac ayaa waxa uu sheegay inay wali jiraan tacadiyo loo geysto saxafiyinta Soomaaliland fafaynta warkani waxaynu hayaa wariyahaayaga noo soo waramay magaalada Buurama agaasimaha xarunta xuquuqul insaanka Soomaaliland guuleed Axmed Jaamac Dafa oo maanta wareysi khaas ah TV-ga caalamiga Universal ku siinay magaalada Buurama xarunta gobolka Awdal ayaa ugu horeen waxaan wax ka waydiyay kulan tababar xarunta xuquuqul insaanka madaxa banaan ee Soomaaliland ay u qabatay ururada raidka ee ka hawlgala magaalada Buurama iyo warbaahinta gobolka Awdal waa kan adoo ugu horeen gariiqan guuleed Dafa oo ka warbixinaya kulankaasi tababarkii maanta ku qabtay magaalada Buurama waxa uu ahaa shir maaragtay muhiim ah oo ay isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ee gobolka Awdal iyo saxafiyiinta ka hawlgala gobolkan oo laga wada hadlayay bal xurriyadda cabiraadda ama xurriyadda hadalka ee gaar ahaan warbaahinta Soomaaliland halkay maraysay gobolka Awdal maxaa caqabadaha hoos jira sidee loo horumarin karaa iyo sidee ay dadka deegaanka ee jooga magaalada ay uga shaqeyn karaan oo warbaahinta dibadda soo gaadho si loogu ololeyn lahaa loona kuxin lahaa xurriyadda warbaahinta iyo xurriyadda hadalka markii agaasimaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa banaan ee Soomaaliland guuleed difaac waxaan wax ka waydiyay taadiyada warbaahinta ay kula kaado xukuumadda Soomaaliland waxaan ugu jawaabay Axmed dawladdu inay wili ku taagan tahay inay caburinta saxaafadda si aad ku sii adkayso xataana maalintii saala fiican kaaga ah khamiisii dhaweeyay waxay ku dhacay Buurama lixdii saxafi oo iyagu xitaa waxba wax duubayaan waxba sii deyn in la qaqabtay oo la xiray marka ma muuqato dawladdu inay ka waantoobayso arrinkan inay tahay xuquuq dastuuriya oo xeerarka caalamiga ah ku qoran oo ah waxaan dawladda laga baryayeen inay tahay qaanun dastuuriyan waxa madaynaan ee dawladdu aad iyo aad ugu fiisanaynin marka runtii walaac badan baan ka qabnaa waxaan ku muujinaysaa taas sanadkan waxa diiwaan gelinay dhow 20 saxafiyo la xiray marka sanad walba 20 saxafiyo ka baranta way ka badan yihiin saxafiyinta la xiray Soomaaliland taasina waa walaac weyn waa arrin dib ku ah xurriyadda hadalka horumarka Soomaaliland iyo dimuqraadiyadda dib weyn waa adduunyada oo dhamina way eeganaysaa Soomaaliland dhibaatooyinka jirta marka waxaan carabka ku adkeynaynaa dawladda cusubna ku codsanayna hadda sanad bayba maraysa markii hore waxaan islahayn markii dhow bilow jirto intee nidaamka la qabsantay ayay wuxuu hore bedelaysaa in loo soo noqdo dastuurka Soomaaliland warbaahinta loo ogolaado shaqadooda inay qabsadaan inay saxaafadu daba gasho dadka oo dhaliisho oo wixii qadan soo saarta waa xuquuq dastuuriye weey xukuumadda madaxweyne bihi waxay taagan tahay muddo sanad ay jirsatay intay xilka hayaan sanadka ay jiraan haddana tacadiyaha jira wali ilaa hadda warbaahinta lagula kacayo xukuumadda hore madaxweyne siinayna waan ogeyn ma la soconi karaa xukuumaddani waxay la mid tahay caburinta saxaafadda xukuumaddii hore marka loo eego dhibaatooyinka saxaafadda ku dhacay dadka dawladda dhaliila oo maaha xitaa saxafiyiinta kaliya waxa hadda soo koray baraha bulshada dadku wax ku qoray social media warbaahinta qaarkood waxa loo qabsaday waxa qof ku Facebook ku qoray marka isbeddel ma jirto sidii marka saxafiyiinta loo xiray jirba loo xiray tirada marka isba predict wax laga yaa 4-5 saxafiyiin sanad walba u dhaxay tirada la xiray tirada 20 ka badan sanad walba taasina waxay socotay ilaa 2013 markaan bilownay diiwaan gelinta iyagu wax duubaya la oran iyo wax duubinayaan la qabto sixirbar iyagu hargeysa wax ka duubaya la soo qabtay dadka mudaharaaday bir dhexda soo xiray maaragtay meheradahoodii bay warbaahinta duubtay maxaa duubay san baa leeyahay Buurama waa ka hashay khamiistii dhaweeyay sayl sanadka hore wax ka dhacday inaan soo duubay meel maaragtay ciid laga ururinayo la yir khasab ku keen kilibkii marka waa tacadi fara badan runtii horta xukuumadda waxaan soo jeedinayaa dastuurka Soomaaliland ku shaqeyso iyo xeerka saxaafadda oo labadooda damaanad qaaday xurriyadda warbaahinta xeerarkan ciqaabta iyo xarigna warbaahinta laga daayo wixii warbaahinta wada hadal iyo dialogue la galo warbaahinta wixii lagaga cabanayo marka taqura ee la codsan waxa weeye 32 dastuurka Soomaaliland baa cadeynaya shaqada dawladda iyo shaqada warbaahinta marka noqoto xagga xurriyadda hadalka ka inay dawladdu ku ekaato Hussein Atiye Jamaa Hussein Gafri Televisionka Caalamiga Universal TV magaalada Buurama xarunta gobolka Awdal daawadayaal wali waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya studiyahaana ku leenahay magaalada Hargeysa qodobada kale ay wariyaashu idinoo soo direyna waxaa ka mid ah musharax madaxweynaha Puntland Jaamac Xasan Khaliif oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Puntland 2019 ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland dadweynaha kala yimid qaybaha kala duwan ee magaalada ayaa musharaxa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha iyo gudaha magaalada Garoowe
مشرح عود الدويني سود ويجي كلها الله يكرمك أيه وجمعت عليه سود وينتي دير نادي أو سمايان استجنا كه الله وحيابها وقمن دونا أيه قوي انتهي سعلين تقبل هذا كم غنق عن تبنتلان ما هتك بعد إله سبحانه وتعالى آدي آد وحنا كم هنغيا سود وينتي قيمه على نسود ويسين آدي آد بارنتي كم هنغينا وراه واكروش هاي ودالنتهين وركينو إن شاء الله ودنبين دونا وحان ربعينا نذين لوا داقو إنا هيقو عانتهاي إنا سوعو لنا قبل الله دي مقنا يا كمغرا بنتو اللان سول سول إيا السناق إيا عين وحي كمي ديهن بنتو اللان بنتو اللان آن سول إيا السناق إيا عين لهن بنتو اللان ماها من نمذا بنت اللان وشيء مقدس أه وعن رباك الله إن الله وذاقه حق بدي وعد ماتي حق بدي وعد ماتي قف بقى الله بقر قاتي وعقل دنتي وصحينا إن شاء الله تبارك الله وعن كشقين إن شاء الله بنت اللان مديسن دت كيدو كرسون ليهين ميل أول صعطة قعنتو دو قعمه دو سجارة شقا أبورس دلني يرو كشقين أمني قبل كنا أقوه الرجال وحلو ما يقرأ كسؤال كله ما يقرأ هذا كي بنت الله وهم بلن قالنا إن شاء الله تبارك الله إن كشقينه من نماذا بنت الله ما قاعد نكرنا إن ما نقبته بنت الله وحلاقة هاي استا سول يسنا كم قالوا يوم كمدة ومدة الصومالي ملك استوى أي شيء كتبه حنوقو بقينا نبض يهور مر لكن waxaan rabnaa inaan idin xusuusino inay naga go'an tahay inaan ka shaqeyno soo celinta gobolada maqan ee Puntland ka maqan inta akadeem musharax ayaa loo galbiyay hoyga uu ka dagay magaalada waxaana uu kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa waxaan rajaynaynaa insha Allah inagoo idin mahadnaqayna inaan wax weyn ka qaban doono ay dhici doonto Puntland oo qabil qabil ahayn laakiin ciidan midaysan oo degmo walba jooga oo tuulo walba jooga suuga amnigeedina helo aniga mar labaad iyo mar saddexaad waxa la yaa jaamac Hassan Khalif waxaan u taagnahay jagada madaxweynimada in badan dhowr oo kana waan sheegay waxaan rabaa hadaan ku guuleysto Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu guuleysiyo idinkana aan idin ka codsanayo qof kasta oo xildhibaan ah taqaaniin inaad tiraanbal xilligan maanta ah codkana siiyo oo ka shaqeeyaan waxaan balan qaadi doonaa inaan wado cusub oo Soomaalidu ay ku hiiran karto oo lagu faani karo inaan jeexi karno ana ku kalsoon dadka deegaanka degan Puntland jaamac Cabdiraxmaan Axmed Universal TV Garoowe kulan dhalinyarada lagaga wacyigelinayay qaadka ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga sare ee Gambool ee ku yaala magaalada Garoowe faahfaahinta warkani waxay noo hayaa wariyahayaga جامع عبد الرحمن أحمد أبوك رعوالة قاديدة أولا ليتشو جنتا قادكا يا مانتي هادل وكاقوعي قليني قادكا أجي دي أرديد دوكسيقة سريعي قنبول أبوك رأي أرديد كلادر دار ماي إناي كدك تونادان قادكا أه مان دوريات لباتوكو هيا بلشادة صوماليات بنت اللان سياسة كسوا بحضي وصوماليه كسوا بحضي وحيطة هاي ويلكو سيوال بكليفر هاو هادو ويلكو سيوال بهود دهالو ويلكو هدورة بقنبولها كسوا بحو هدورة بمضادة أسر ريساها يالو شقوين كي وحي ليهين وحاربنا ويل حيئة وفرفرعون وآمنة وروكا بصوران كرا وميله يكسانية وشركتنا وحكسو كردين كرا سببتا أوقيت هدو قاد عنو شخصين مين شغال عدهي مستقبل كاقو سامين كو يالنية وانين كقد قيال dowladaha qaadka soo dhoofsada dhalinyaradooda iyo ubadkooda waa ka diidan yihiin nin abwaan aan jeclahay saaxiibkayba wuxuu yiri Xuseen Cirsh Xuseen Shirac ayaa jecel la yiraahdo wuxuu yiri war dowladaha dariskeena dalkoodu ka baxa dadkooduna ma cunaan ee dalkeena u diraan garowey u diraan garow garow oo dollarkeena ay gurtaano dalkooday ku kabtaan oo dakhligooda ku kabtaano dalkooda ku dhistaan oo dalkeena ku dinshaan ee waa gubeen saddex soone dulli weeye daayqaad walaalayaal waa dulli waa daroogo waa dhibaatada ugu weyn oo haysta ummada Soomaaliyeed ma halkan kaliyeed kuguma iimaan inaan idin dhaw ka joogo idinku
waxaan rabaa inaad noqotaan qaadid inaad noqotaan qaar ka mid ah ardayda ayaa soo dhaweeyay in qaadka laga joojiyo deegaanada Soomaalida waxaan rajaynaynaa hadana dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta aan joognaa ugu baaqaynaa ummada Soomaaliyeed in qaadkaas dhibaatada uu leeyahay dalkeenii iyo dhaqankeenii iyo diinteenii iyo calankeenii iyo umadeenii burburiyay in wax weeyaan ummada Soomaaliya ay ka waantoodaan ahaan anagana wax naga go'an anagu arree gamboola anagu wala waan lagu jirin daardaan wax qaad cun laakiin halgankaas inaan aad noo soo gashin balan waxaan waanaa inaan dalka iyo dadkaba dhamaan suuqa joogay giryaasho ku cunaa inaan dhamaan anagu gaarsiino in furinta qaaliga anagu dooni mayno wiil qaad cunaa ee laga mana yaabo dhabahantii inaan wiil qaad cunaa ama nolosha la qaybsano ama nolosha la wadaagno ee aanigu la qabaa sidaas farimadeena anaga ugu wiil qaad cunaa ee markaa anaga waxaan ku tilmaanaa dhalinyarta walaalaheen inay iska daayaan kuwa qaad ku cunay oo kuwa hadeer buu fikiriyay inay maandooriyaha isku biiraan sababtoo ah wax gaar ahaan ardayda waxbarato ma fiicnay inay waxaan soo kale ay wax cunaan marka waxaan leeyahay inshaallah inay iska daayaan qaadka iyaguna Abuukar ayaa buugaag uu ka qoray qaadka ku wareejiyay maamulka iskuulka Gambool si ay ardaydu uga faa'iideystaan جامع عبد الرحمن احمد يونيفرسال تي في غروه ميد كميدا بيلها دغا غوبلكا شبيلها هوسي ايا waxay cabasho ka muujiyeen ciidamada amisom iyo kuwa dawladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan qaybo kamida gobolka shabeelaha hoose sidoo warkani noogu soo diray wariyahayaga sakariye maxamuud macade nabadooni iyo wax karad mid ka mid ah beelaha dega gobolka shabeelada hoose ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada muqdisho waxay ka cabadeen dibaatay kala kulmaan ciidamada ka tirsan kuwa nabad ilaalinta ee amison ee jooga gobolka shabeelada hoose iyo ciidamada ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay dibaato u geystaan dawladda Soomaaliya ayaa baaq ugu direen kulankan waxaana ay sheegeen in dawladdu ayna waxba ka qabanin dibaatooyinka ay kala kulmaan ciidamada amison ee nabad ilaalinta u jooga dalka waa kuwa qaar ka mid ah nabadoonadii ka hadlay madasha waxa waya hadalka raashabeelada hoosaa ku noolahay beesha muduloodaanahay meesha maanta la isugu yimiday ilaahay ya qeyr la dhibaatada nahaysana aan u soo sheeganay waxaan ka cabanaynaa saddex qodob iyo ka cabanaynaa saddexda qodob oo ka cabanaynaa waxa waya beesha direed ee ka taakulayaysa dawlad dalka iyo dibadda ka taakulayaysa waxaan ka cabanaynaa gaalada dawladdu keensatay oo qaranimo iyo u keensatay oo ina qabiil u keyri waxaan ka cabanaynaa ciidamada dawladda oo ay mushaarka dawladdu sii hayso ee shaatiga in la baxay hadii la ka raanaqdan lambar 10 iyo lambar 6 iyo muuri iyo hadii la ka raanaqdan nagu laanta buura nagu carqaladay hayso oo nagu dilayso oo baahinka dilayso Soomaalidu waxay cunay rabtaa hadii xoolaha gobolna maartay la qasho oo xalaal ahaan loo qasho gobolna xaraam ahaan loo dilo dawladdu waxay dawlad ku tahay dawladdu waxay dawlad ku tahay inay dad keera kala iyo kala agaasin waxaa laga cabanaya ciidamada dawladda iyo ciidamada amisom waxaana loo cabanaya madaxda dawladda waxaan rabaa dalkaanu dawladda u leeyahay dadka dhamaantiisna iyada dawladu ah hadduu reer guuraa yahay hadduu reer beled yahay iyada la rabaa inay ka warqabto ciidamada ayagu ay gacanta ku hayeen oo ay mushaarka siinayeen oo ay risaasta siinayeen oo ay logistikadooda bixinayeen oo ay maamulayeen ayaa dadkan soo barakaciyay cabashadayda waa saas war waxaana loo dilayaa war wiilka saliiqa leh oo haddii ilaahay ku roo yahay sida xun loo dilayo oo haddii aan anshaxa iyo arxanka lahayn ma ogolin mana ogolaan doono ma ogolin mana ogolaan doono markaysiin soomaaliya markaysiin dowladda federaalka hay markaysiin war maxaa ka baahan war maxaa loo dilaa war maxaa loo dilaa Zakriya Mahamud Timade Universal TV Muqdisho
ولذا وضيال وحادا ونيسان وركي تلفيشن كعالم بقاها يونيفرسل ويدين كقيمان اي استوديهان كله انهي مقالة ده هرقيسا قدو بدان ودبادة يدين كهينان وحا كميدا دولة داشينها ايا وحا يشيكتاي ان آني وچيد كيد وهاين ان اي لور يكتو دقالها الدنيدا ففاهنتا وركني وحاينوها يوريها يقا محمد احمد حاج عقمدقى ودن كاينا قرشيشي سماها انو دونيا انو لوري غودا قالها الدنيا دن اوحا او دونيا انو دنهي سقار كاقب صدو الدون كان او حلقب صدو هذا اللذا سيوك وكلا وحي كمده هايين خود بده ريدا او جيدية مدحوينها دل كاينا سي چين بين تاسي او كوة دنيت سند قردا افرتنادي كسو وريكتي مركي لغو بلامي إلا دردر قليا قودا هم بهرو مرنتا قيبها كلا دون ايدا قالها ودن كاشيناها madaxweena Xi Jinping waxa uu sheegay dalka China inuu yahay mid aan loo meereynin oo aan loo sheegaynin waxa uu sameynayo iyo waxa uu diidayo balse uu yahay dal isagu madax banaan arrimahiisa waxa uu sheegay dawladda China inay doonayso suuqyada adduunka inay macaamil fiican la yeelato sidii horeba u la yeelatay iyadoo dalka China ay u sheegay inuu ku bogaadiyay hoggaankii hore ee iyagu ku dadaalay barnaamijkan horumarineedna bilaabay 40 sano ka hor oo ku beegnayd 1978-dii madaxweena Xi Jinping waxa uu sheegay in 18kii bishii December 1978-dii loo asteeyay maalintii la bilaabay barnaamijka dardargelinta iyo horumarinta guud ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha dalka China fikirkaasina uu ka yimid hoggaamiyihii China ee xilligaasi Deng Xiaoping waxa uu sheegay in dib u habeyn lagu sameeyay qaybta dhinaca beeraha qaybta dhinaca warshadaha isla markaasina la dardargeliyay horumarinta dhaqaalaha caalamiga ah iyo wax la qabsiga adduunyada inteeda kale madaxweena Xi Jinping madaxweynaha dalka China waxa uu sheegay iyadoo taa laga duulayo in lagu dadaalay in la horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha taasina ay keentay horumar ballaaran oo la gaaray kadib markay iskaashadeen guud ahaanba dhulweynaha China dadka ku dhaqan oo maanta oo uu sheegay madaxweena Xi Jinping dowladda China inay tahay dowladda labaad ugu dhaqaalaha buuran ama ugu jaabka buuran adduunyada madaxweena Xi Jinping waxa uu sheegay dalka China horumarinta arrimihiisa gudaha iyo dibadda ka sokow inay China ku dadaashay sidii horumar u gaarsiin lahayd qaybaha kala duwan ee caalamkan ay uga qayb qaadan lahayd waxa uu sheegay dowladda China kaalin mugla inay ka qaadatay xagga horumarinta nabadda dunida waxa uu sheegay dowladda China kaalin wacan inay ka qaadatay furfurnaanta iyo dimuqraadiyadda iyo kala sheekeynta wixii horumara ee adduunyadu ay iska kaashan lahayd dowladda China waxa uu sheegay inaanay doonaynin inay afduubto dhaqaalaha adduunka laakiin ay doonayso inay ishormariso meelo badan oo adduunkaana horumarkeedu uu gaaray taasoo ku timid isku filaashaha iyo ballanta ay galeen guud ahaanba dadka u dhashay dalka China oo ku ballamay inay dalkooda iyo dadkooda ay horumariyaan waxa uu sheegay madaxweyne Xi Jinping inay lagama maarmaan tahay in loo mahad celiyo hoggaankii 40 sano ka hor barnaamijkan bilaabay ee Deng Xiaoping iyo weliba raggii ka horreeyay ee u soo halgamay waddanka China muuqaalka iyo muunadda uu maanta leeyahay inuu gaaro daawadayaal qodobkaasi waxa uu dambeeyay warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay studiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa warka waxa idinla socodsiinaysaan ugu xamta xaa October tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.